في دوان soo xirmay magaalada Djibouti oo urugooleedka Igad lixda dal ee urugooleedka Igad ee ka qayb gala shirkaasi ayaa laba laba isku heeyo misana ka dhexeeya muran xagga xuduudda ah. Waxaa si gaar ah ugu falanqayn doonaa xaaladda urugooleedka Igad mustaqbalka. Waxaa barnaamijka igala qayb geli doona falanqaynta guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya mudane Faarax Macalin Maxamed oo magaalada Garissa ku sugan xarunta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Mudane ku soo dhow barnaamijka diiradda Shabeelle TV. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Si wanaagsan. Si magaalada Djibouti ee caasimadda jamhuuriyadda dalka Djibouti waxaa dhawaan kusoo xirmay shir ay wada yeesheen hogaamiyaasha urur goboleedka Igad oo si weyn dadka ku nool ama dadka gobolka ay si weyn indhaha ugu hayeen shirkaas waxa ka soo baxayo toddobaadkani, balse ugu dambeyn wax natiijaha kamay soo bixin lixda dal ee ka qayb gashay shirkaasna laba laba ayay isku hayeen. Mustaqbalka gobolka siduu kula muuqdaa guddoomiye? wallahi ma xumo, rajada ma xumo. Mustaqbalka gobolka rajada ma xumo. Maxay ahayd Suudaan iyo jamhuuriyadda South Sudan waxa weeyaan waa republic cusuban, jamhuuriyadda South Sudan oo ka madax banaanaatay waqooyiga Sudan, ka madax banaanaatay waqooyiga Sudan. Maxay ahayd wadaan aada u sii dheereen hadda loona baahan yahay in maaragtay xidadadooda iyada wax fara badan la tixraacayo taarikhiya ah oo ay ka mid tahay isku haysiga la isku haystay gobolka Abyey la yidhaahdo iyo waxyaabaha la mid ah in maaragtay xal laga gaaro. Waana aaminsanahay in xal laga gaari doono. Si wanaagsan. Djibouti iyo Eritrea iyagana sidaas la mid dhulba isku haystaan baaxad weyn ma sii aha, waa dhul aada u yar marka si loo eego dumeyra. Iyagana waxaan aaminsanahay hadday daacadnimo dhacdo oo faragelin dibadda aana jirin in lagu kala bixi karo. Eritrea iyo Ethiopia maxkamadda isla fuleen oo caalamka International Court of Justice waxaana ku guuleysatay wadanka Eritrea inay leedahay Badamey iyo Zalambeza. Waxay u baahneed un wax badan markii maxkamadda ay go-aanada caynka gaarayso musa judgment caynkaas oo kale axkaamadda caynkaas ay gaarayso wax weyn baa yaa ahmiyad la siinaya taariikhda dadka ku nool waxaad u fara badan taa waa lagu kala baxay. Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haysata waxa weeyaan waa xuduud badeed weeyaan. Xuduud badeedka isagana sidiisi lamid ah maxkamaddu hadda yaalla maxkamaddaas ay go'aamin doontaa. Kaliya waxaa loo baahan yahay say ku go'aamisay in loo hoggaansamo oo lagu noolaado. Waxyaabaha kale oo heshiisiya iyaga geli karaan hadday galaan markii ay judgmentka ay dhacdo oo qofka ay raacdaba intay raacdo, laakiin ay sarkaar inay u dhaxayso waxyaabo kale way ku howlgeli karaan. Laakiin umaarka aniga dhib weyn, dhib dad baa ka beeraya oo maxkamadda halaga soo celiyo garta dadki meesha loogu talagalay, institutionka loogu talagalay oo global institution eh oo markii horeba we all committed ourselves to it. Soomaaliyana way maxamed dacwaday geysay, anagana waan ogolaanay inaan difaacno haddana in laga warsugiyada maadan ku jirtaan isaan u arkayo. Si wanaagsan. Markay dhammayso haddana dib waas ku noqon karaa ma kala ahaan karna khayraad baa meesha ku jirta, maxaan ka samaynaa, maxaa maaragtay laga wada hadli karaa. Markuu wadan kasta xor u yahay oo qaranimadiisa iyo xaqiisa uu gacanta ugu jiro haddana waa laga wada hadli karaa in maaragtay adugu waxaa jiri karaa xeer kale oo maaragtay la samaysto oo labada wadan oo jiraanke mid haddii uu qaniimo badan ilaahay siiyey kan kalena uu qaniimadaasi to dabiiciga way ku yartahay inta badana waa jirtaa siyaabo maaragtay loo wada noolaan karo. Si wanaagsan. Hay-ad Sudan iyo
ethiopia tooda iyagana waa taariikh bay leedahay, taariikh bay leedahay meesha marishanguulka iyo gobolka amhaarada waxyaabaha iska jirjira oo runtii loo baahan yahay in dib loo fiiriyo hadda oo taariikhda dib loo eego. Dadka ku nool taariikhda meeshay ahayd siday ahayd wax fara badan baa iska jira. Ilan waddanka marmar hadduu meesha qalay yaro noqdo cid baa ku durqi kartaa, laakiin dunuqaas ma aha inay yeelan karto. Xisaab bay leedahay. Anu Kenya hadduu ma arkay Soomaaliya wax ka baxsan baddaa siigto meel kale isku haysta ma arko. Waxaa ii muuqata xoogaa derbi baan ka dhiseena labada waddan laba dhexdooda iyo ummadihii oo isla ummaddii ay tahay. Dadka ku noolaa labada gees oo xadka waa isla dadka isagaa mustacmarka unbaa kala qaybiyey. Si wanaagsan. Marka arrimaha caynka way jiraan, laakiin arrinta weyninka badan oo hadda la isku haysto oo ka baxsan wadamaha kale oo dhanba oo Soomaaliya iyo Kenya kale khaas ku ah waxa weeyaan dooda ee farigelin siyaasadeed bay igu haysaa Kenya oo danahaygii maaragtay aniga ii ahaa keli ii ahaa oo internal affairska ahaa ii soo dhexgelaysa oo ay ka mid tahay inay isku dayi karto. Si wanaagsan, arrinta jubla usoo laaban doonaa dowladda Kenya 15-ka bishan December hadka iyo faragelinta iyo waxyaabahaas aan ku sheegay waa faragelin. Hadda waxay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya. Si wanaagsan. Hadda weyn oo la isku haysta malaha badda keli weeyaan, baddana maxkamad way taallaa. Si wanaagsan. Marka Soomaaliya iyo Kenya, dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Muqdisho 15-ka December waxay ku dhawaaqdeen in xiriirka diblomaasiyadeed uu jirtay dowladda Kenya oo guud ahaanba kala dhexaysa muddo dheer oo muranka badda uu soo jiitamaaye iyo sidaa sheegtay oo khilaaf xagga dowladda Soomaaliya sheegtay in faragelin lagu hayay arrimaha gudaha. Bal ka waran xiriirka ay dowladda Soomaaliya u jirta Kenya, soomaalisa ku degdegin. Aruu hadda interest maxay ahayd shaqsi oo dabiici ah uu iska jiraa maxaada Kenyan, aniga Kenyan baan ahay. Kenyan markaan ahay in Kenya ay siisay jinsiyadeeda miyihi nin dhulkii uu lahaa isaga oo dhul Soomaaliyeed ahaa asal ahaa qabiilka Soomaalida ay degan tahay mustacmarkii uu gagooyey oo qeyb ka mid a Kenya uu kusoo daray weeyaan. Marka si xornimo oo maaragtay falaqeyn ah analysis unbaan yaan rabaa inaan bixiyo. Guddoomiye, dowladda alo, guddoomiye, kaa wuxuu ahaa guddoomiye ahaa guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka dalka Kenya mudane Faarax Macalin Dabaara oo nagala qayb galaya barnaamijka falanqaynta. Shabili.
Adu degan ofir salke qabatay diradu adu.
ولو حد دامن يسي برامج كدير دون يكاك ما نيحرون تلحي التلفزيون كالشاوي إلا تفرص ما عوقيت وطاوض يال ودوم يكو حوقين كرو برلمان كدالك كينيا وكو سوغن مقالة قاري سيحرون تقول كوقوي بري يدالك كينيا يا قتل كجرة ودوم يا سوماليا بشي ديزمبر يعني كو قد جنة تارخشان يتوحي كل باقضين يحرير كبتوب المعسيدة وجرت دالك كينيا يقضو شاكتين يفرقرين كويسو سيقارة مامولك جبلان وهو قامي دحوين أحمد محمد إسلام أي دمرك كريحيسو هلو ما وحي وحي هلو يري مركي أقوه ريسي سفير كالو يري وان اسك عادي ويان دبلوماسية ده ويدع ده فرقلين اي شاكتين او قاون ان مارك تلقو سميه سفير تي كينيانا ويصادرين وحيد لهن اولاد حيد ودك هذا الله صوت الشو كودنا ويسو عليين لكن قويس ماذا نبتأها اوضا عضيه ودن بيسي وحي كدلتي مركي كينيا سود ويسي مدحويني سومالي لان او مارتي قبل سيدهد ايتا واقع كترسن سومالي ايوهي لكن دوني انا قوستان او يغانا مارتي لاقون سود الحرية دوني ايهستان لكن انا مارتي أنا صواف شرمن بداية أولي مارت دوت ده يعروستاي مركب حيوان كان إن كينيا أي territorial integrity جا يا sovereignty سوماليا أي فرقين عادي قصمي نيسو نبهان مركب الله الله طحنوا الله يا نين فرانقين يا سياسة دي هو هالدين interested party أو مارت هيبل بصح هيبل بخلد عرنا يا لكن international diplomacy soo shaqeeyaan ka hadlaya si wanaagsan talaabadii Soomaalida markay ayaga qaadeen waa wax waaqic ah oo markasta oo maartay fariigelin ay ka soo qaawan lagu sameeyo oo la isku day in la qosi loo sameeyo gobol adiga ka mid ah wadankaada radal ficil uu leeyahay radal ficiligaasi too waa kamid maartay in xiriirka la kala qaato waliba way sii balaarataa oo arimaha aan ka soo kale way dhacaysay ama badmay u dhacan laakiin waxaan u arkaa aniga inay ka imaatay qursi hadaf oo Soomaalida loo qursanay maadaama uu qarab maaratay istaagi uu sanahan wali oo siyaabo maaratay aan caadi ahayn loo dhaqanayay ayaga ay muddo dheer ay naadir ku noqotay inay helaan nin fahamsan mise qof fahamsan سيدي أشقيس International Relations كو مواقف تا عدق آتو وعالم كان تصيو يغانا كدي ديريان مدعين هادو حكور ريسي هادو ويد عضي وحانا ميسانا هي ساس أمبا عد على عدي self-respect قبتو dignity هادي integrity هادا ما تدوليسو يلي سكتو سيدا أي انت بدنا أول نقضان قفيس ديبي واقوني قارن استمدي وهداد مريكان تهي قرن كلامه ويا هاي مثلاً بهامز وكله وليلا سمديه واجرا حريرية مارتي جريء مر مركب مركود اقتصادي هالنقطة نورش هالنقطة ومد أي مدة كلا أي نور الوهايسو وكلا دبين أي تايم سهل في إليه لكن سياهن هذا تقولك كم مدة بهامز وغير هم تديت هذا وانقايا وما دحينه الشيءو حق أسكشر رحي ee mareekanka soo dhaweeyaan iyagoo oranayaan madaxweynaha gobolki Bahamas oo kaas ayaa soo dhaweeyay waa hawiyan talaabo ay Bahamas tiireedna hadda qaadi karto aan loo ogoleen international relations inay arimahan ka soo kala bacaan si wanaagsan inay ka dhidhiyaan Soomaalida ahaa inay ka dhidhin hadda ka hor dhucfigooda iyo kaarti ku dhacday 30 sano oo soo dhaafnay ayay maaragtay cabsi iyo jahli iyo أقول دري دكتي وحفام أيه دون كسر الأرض أقول فهم أيه وأنا بدنا تي نندق وهذا ما أعرف سرير تصارن مركب على نجلي يرين بعد تمد يقدم به اسمه الكل عايز عشان يكون الصومالية هذا ويا هذا ما مركب و و و و و حاويان بس يدرد إسكاله هت وحالي أنا قرب فوقا اللي بحلى تجلس تبرتي كريز توافع عيب adam Ethiopia ay fariqelinaysay arabaha ay fariqelinayeen Kenya ay fariqelis ku dayday oo ninkasta oo xalana Mareykanka iyo Yurubka waxa soo dhameeyay fariqeli ku sameeyay wax ka dhidhiyeen aanay jirin inta hadda ka horaysay
hadda waxay noqotay waxoogaa faj'a ee ku noqotay in mawaaqif ceenkaasoo kale ee qaatay jamhuuriyadda. Laakiin waxaan ku leeyahay international relations waxay ku fiican tahay, is an element of brinkmanship. Marmar baad gebi istaaga, waan iska tuuriyay gebiga adii, laakiin markay noqotay iska turana waan iska tuuriyay. Ninka khasaare qaba hala arkay, haddana waxaan weeyaan warmahe aan dib ooga wada noqonna anagoo dhambayaan. magaalada Mandera oo xuduuda la leh dalka Soomaaliya iyo magaalada Balad Xaawo oo iyadana xuduuda la leh magaalada Mandera, labadaas magaalo waxaa ku kala sugan ciidamada dowladda federaaliga Soomaaliya iyo kuwa dowladda Kenya ee KDF, ciidanka difaaca qaranka Kenya. Isku dhacyo oo inta badan labada ciidan isku dhicin, balse saan ciidan isku dhacaya halkaasi ka socoto. Haddii ciidamada isku dhacaan caawa ilaa Baristo, sooma muuqanaysa in xaaladda gobolku kasii darayo iyadoo magaalada Jabuuti wax war aabuusa ka soo bixin? Halo, waa ku maqla magaalada Balad Xaawe iyo Mandera waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan, yaa mas-uuliyadda qaadi karo? waxa weeyaan wallaahi hadda anagu dhanka anaga waxa cad oo aan geed lagu gabanaynin oo iska cad oo runtii shacabka waqooyi barina ay raalli ka ahayn iyo shacabka Mandera. Waxa weeyaan niman fallaage oo Jubbaland baa ka soconaalay in dowladda iyada intay soo qaaday ay dhanka Kenya ay kasoo geliso. Inaad xasuusataan in kale moogii annagu markaanu daba kacaynay oo Soomaaliya gelaynay iyada oo aanan ka haysanin qaraar African Union iyo ka haysanin go-aan gaaray IGAD iyo International United Nations, midna iyada oon gaarin baan ciidamada Kenya aan gelinay Jubbaland markii hore. Si wanaagsan, waa 2011-16 October. In yar dhegeyso, waxbaan ku sheegahay ay dhegeyso. Wixii aan u gelinay waxa weeyaan waa nalagaga soo duulaa, maadaama nalaga soo duulo waxaan haysanaa the right of pursuit. Cadow intuu kuu soo duulay waddankana kaa soo galay, dadkaada laayay, xaq baad u leedahay inuu meeshu ku cararaado, uga daba tagta meeshay doontaa noqoto, xuduud kastan aad buysa. Si wanaagsan, marka taasaan ku galnay annaga markii hore. Haatan annagu waanu ku gardarannahay markii aan u ogolaano in ciidamo fallaage oo runtii siyaabo markii loo argixisaata lagu tilmaami kara oo Jubbaland sheeganayaan Soomaaliya inaan Kenya u fasaxno inay kaga duulaan qaranka xagga. Soomaalidan waxay xaq u leedahay inay hadday arrintaasoo kale ay dhacday ay daba kacdo, ay gudaha annaga ay maaragtay hadday doonaan ay kusoo afjaraan ayaga oona xadka annaga aan ixtiraamayn inay soo afjiraan halista ku beegan oo dhankaa ka soo socoto. Si wanaagsan, it's an international problem. Marka maadaama maqashaa maadaama ay tahay dhaqan caalami ah oo international practice ah oo right of pursuit waxa weeyaan culays kugu yimid iyo cadaawad kugu yimid iyo colaad kugu timid oo inaad daba raacdo in lamaad soo afjirta meeshay doonta ha gasha, hataa waddan kale qaran kale iyaga oo aan lagu saamixin inaad kaga daba gasho waa lagu ogoli. Si wanaagsan, anagu haddaan nahay Soomaalidu ree NFD iyo ree North Eastern, waa aragtay dadka shacabka Mandera say u hadlayaan inay leeyihiin war halis hana gelinina, dowladda iyada halis hana gelinina. Marka taa iyada Soomaaliya bay u taallaa inay daba kaciso oo dadka xunka ah oo imaanka Alla ka qaaday oo shuftada oo lasoo abaabulay oo qaranka kusoo duulaya iyaga oo gobolka annaga kasoo duulayaan oo qaranka annaga kasoo duulayaan waa dulmi iyo xadgudub aan caadi ahayn. Kolley haddii gudoomiye, dhanka kale ciidamada Kenya waxaa la jooga waa Cabdirashiid Jalan, wasiirka amniga ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, si sharci ayuu wasiir ku yahay, sifa sharci ayuu ku socdaa sida ay sheegayaan xukuumadda Kismaayo Axmed uu hogaamiyo. Marka dowladda Kenya waxay garab ku siinaysaa, maadaama Axmed uu saaxiib dhow la yahay, waxay ku doodaysaa inuu sifa sharci ku socda. Marka ma lagu tilmaami karo Soomaa burcad. Marka su-aasha ku weydiina waxaa tiyaa mas-uuliyadda qaadayo
magaalada balad waxaa haduu caawa dagaal ka dhaco. wallahi haddii ay dhacdo eeda horta annagu maa iskale, laakiin dee wax kastoo dhanba haddii lagu kala adkaanayo adiga oo xaqa ku taagan ayaa hadday raggii xaqa aad ku taagan tahay fasiri lahaa adduunkana u gudbin lahaa haddaadan haysanin laaka adigoo lagaa gardaray in gardarada lagu saaro. Si wanaagsan. Marka hadda si Soomaalida ay isku maamusho hadday qabkoodii iyo qarannimadoodii iyo sharaftooda intay ilaashadaan ay tallaabooyin adag qaadaan oo ay soo afjaraan dhibaatadaas hadda anagu dambiilaan nahay waana sii raacaan oo ay meel kasta maaragtay haddana ay nagu dacweeyaan khasaaradii kasoo imaatay meesha way jirtaa. Looyarar badan adduunka diyaarko inay maaratay kaaga badan taasoo kale international court. Si wanaagsan gudoomiye. Haatanna waxa weeyaan waa dulmi argagixiso weyaan nimanka waa tuburcad weyaan al-shabaab waxba kagama duulo. Si wanaagsan gudoomiye dib ku xasuusiyo qudhaada gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya ahayd 16 Oktoobar 2011 milatariga dalka Kenya ee loo yaqaan KDF-ta waxay xadka Soomaaliya usoo tilaabeen gudaha u soo galeen Soomaaliya deegaano ka mid Dublin iyo Gedo iyagoo weerar ku soo qaaday Al-Shabaab sida ay sheegeen oo dagaalku waa adigana hadda shaacisay. Laakiin 24 Oktoobar isla bisha gudeed 2011 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa ku gacan seere gelitaanka ciidamada Kenya gudaha adigii mas-uuliyiin badan ugu horeeyo senator Yuusuf Xaaj oo ah beriga wasiirka difaaca waxaa si weyn u taageerteen gelitaanka ciidamada Kenya. Maxay kaga duwan yihiin kuwa maanta wasiir general uu hogaaminaya? Anagu horta waxa weeyaan marka iyada waxaa inoo muuqatay ummad jiiraan ah oo isku jiil aan nahay oo la haysta nimankii indhaha duubnaa. Si wanaagsan. Oo haddana meesha intay nagaga soo duleen anagana dhibaatooyin fara badan ilaa iyo meel kastaba macal Garissa gobolka oo dhanba uu noqday meel ay iyaga maaragtay say doonaan ugu amartaglayaan. Markuu ciidanka Kenya gelayay baarlamaanka lama keenin lagamala arrisanin, laakiin markay galeen doodayda horta waxa weeyaan aqoonta way fiican tahay. aqoonta waa shay iska fiican, waagan hadda la joogana aqoonti way iska ballaaran tahay. Hansanka Kenya maalinka iyadee intaad adiga aad google garaysa waad helaysaa maadaama ciidanka Kenya gudaha uu galay gaalista uu galayna ay tahay Al-Shabaab baan soo afjaraya ummadda Soomaaliyeedna aan ka badbaadinaya. Maxaa dhe dadkii ay soo ceyriyeen oo kumaan boqolaal ku dhaayaan la jooga qaxootiye sifa qaxootigana wadankooda ay dib ugu noqdaan annagana waxay nagu sameynayaan oga badbaadno waan gelaynaa waan soo afjaraynaa dhibaatadooda ayay ahayd. Waan tababaraynaa ciidanka Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya maaha ciidan goboleed, waana ka soo baxaynaa dad yar oo cutube yar oo tobar intaan u dhaafna iyagaa marka la wareegayaa maxay ahayd ammaankooda. Ayaanti aniga intaas ayaan sheegayoon eri intaa weeyaan ballanqaadka hadda la hayo oo jiray dowladda samaysay ilaa baarlamaanka dowladda waa laba qayb ay kala yihiin. Si wanaagsan. Aan galno si degdeg aan soo afjarna aan ka soo baxno sida ugu degdegsinya badan. Haddaan yeeli weyno occupation force baan noqonaynaa, occupation mase waddan dad qabsaday baan noqonaynaa. Ta naga raacdana waad arki doontaan dhibaato weyn baa waddanka naga gaari doontaa. Marka anagu haddaa horta waxaa qaadatay muddo dheer in la gaaro ilaa iyo Kismaayo. Ha la gaaro haddana wadoon baa la hagaajiyay, Kismaayo baa toos loo tegay. Badamadoodii unbaa sidii maarata looga soo goosan lahaa geedihii oo dhuxusha loo dhoofin lahaa ee Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya Defence Forces iyo ninka la saaray meesha Axmed Madoobe ahaa ku heshiiyeen. Warheedda heshi oo dhan way isbedeshay oo hadda waxa meesha ciidanka u jooga ma aha inuu ammaan mise nabad Soomaali ay leedahay u sugo, weli Al-Shabaab ay meel kasta joogta iyagoo cararay maan la ceyrsanin haddana. Marka horta waxaa iska jirtaa mar kasta waxa la dhahaa deep state. Dadka aan isla wadnay oo annaga dhanka wanaagun baa naga tusayay, laakiin dhan kalena ugu jiray
sii soco soo soco waxay noqotay khayraadkii kalena in maaragtay meesha ay sheeka kasoo baxdo ilaa meesha maanta aan joogno. Marka anugu annaga waxay ahayd dowladdii inaanu garab istaagno. Sheekh Shariif waa saaxiibkay, waa nin maaragtay runtii aan hore aan u haystay aad iyo aad inuu yahay nin arrimaha Soomaali meel aad u sara maskaxdiisa ay ka hayso. Nooma soo bixin tii iyada ahayd markii iyada ahayd. Waxyaaba kale inoo soo baxay maanta hadda aanan diyaar u ahayn inaan inta kaga wada hadalno waa ay tahay beel hebel gobol ma yeelan karaan, beel hebel gobol ma yeelan karaan, sheeko caynkaas oo kale wixii yar yaraa oo Soomaali dhexdeeda u dhexeeyay oo qurunka ahaa buu asagana u noqday nin jeebka ku wato oo dhankaa ka doodaya. Waana la hayaa hadalladii iyo shirkii iyo wax kastoo dhan baa la hayaa oo Museveni iyo asagii dadka madaxda ay wada joogeen. Si wanaagsan. Cala kulli xaal, annagu waxay ahayd war Soomaali dejiya kana soo taga. Gobolkana ha noqdo gobol qaxootigii dib u qaato, qaxootigii maartay dejiyo. Wanaag fara badan ummadda Soomaaliyeed, wanaag fara badan ummadda Soomaaliyeed in meesha uga soo baxdo oo dabarkis ahayno oo walaal wanaagsan uu yahay. Si wanaagsan gudoomiye. Anigu wixii waayihii ka dambeysay haddana waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay oo yidhi ha ka soo baxaan, maxaa dhee wanaag ma hayaan, dhib bay hayaan. Marka ma ku muuqataa wadiiqa ay maanta ku gudoomiye ku muuqataa gobolka Wajeer iyo Garissa ciidan ma ku muuqataa wadiiqa ay ciidamada Kenya kugu laaban karaan gudaha Soomaaliya, qaxootiga Soomaaliyeed ee dhadhaab ku sugan iyo dadka Soomaaliyeed ee Nairobi iyo Garissa ee ganacsiga iyo run ahaantii Soomaalida dalka u qaxay 1990 ilaa 2020 ku nool ayagana wax saameyn ugu yeelan kara. Marka ma ku muuqataa inkastoo walaac uu jiro dadka qaxootiga ku nool dadka Nairobi? Adeerow nin dhalinyaraa tahay, aqoontiiba nin dhalinyaraa tahay, adeerow aqoontii baa idigu yar, dadkii dad jahligii waa idigu batay. War dadka Soomaalida Kenya jooga waa dad Kenyaan ah oo xaqoodii leh, wax kaa saaran adiga mara. Dadka waxaan ka hadlay waa dadka Soomaalida ee qaxootiga ku ah iyo kuwa ganacsiga ku haysta ee Soomaaliya ka barakacay. War dhegayso. Si wanaagsan. War ganacsiga Soomaali baa haysataa, wax ka baxsan Soomaalida Kenya waa dad baasaboorro Mareykan iyo Australian iyo Ingiriis iyo meelo kale haystaan. Marka dadka kale waa dad Kenyan oo idin kaarkooda haystaan, baasaboorrada Kenya haystaan, wax kastoo dhan haystaan oo Kenyan ah oo ninna aanan abaal iyo wanaag u gelin oo waddankooda sharaftooda ku nool Ingiriiskiiba intana keenay. Nin naga qaadi karena ma jiro, ma igaarta halkay. Nin dib loo geysan karena ma jiro, ninku isku dayana isagu baa ka maali. Waad i gartay Soomaa? Wax idiga saaray Soomaali, Soomaali war isku Soomaali ma nihin. Si wanaagsan. Kuwan xaqoodi bay degan yihiin, idinkiibaa dalkiina ka carara imaanka la idiga qaaday oo Yurub iyo Mareykan iyo meelo kale baasboorro wataan. Dadkan inta degan cidkaas xilkaas saaran ma leh, maalkiisii lagu leeyahay Kenyan baa leh. Wixii Kenyan ka baxsan Mareykan iyo Australia dadka lamid ah baa u doodi war qarankiina suqta. Si wanaagsan. Xoolaan ku leenahay dadkan ayaa ka mishtira, war dadkaa anaga ka mishtira waa kuwe mana baasboor Soomaali haystaa intooda ka mishtira oo Soomaali. Si wanaagsan. Adiga marka adigii baa waddankaada adoo joogtaa shaarshaar iska dhigtay, ajnabi iska dhigtay, annaga cudurka noo keenaysaa war waxba idinka ma saarnay annaga yaa idiiri noo dooda. Laakiin waxaa laga hadlay maaha Soomaalida Kenya iyo Wajeer Mandera ku aqbisatay siyoolo iyo marsabide, waxaa laga hadlay waa ardayda Soomaaliyeed ee Muqdisho ka tagtay jaamacadaha Nairobi ku wax bartay baasaboorada safaaradda Soomaaliya kadib gashan, iyo waxaa laga hadlay waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga Nairobi iyo magaalooyinka ardayda lacagtooda la baxay jaamacadaha Mareykanka ajnabi oo dhan baa jooga, Jiinaha joogaan, nin kastaa joogaan, jaamacadahan lacag bay noo keenaan, dollar bay noo keenaan, shaqay noo beeraan, consumption bay ku sameeyaan arrimaha annaga warheede annagaa u baahan kuwa inta noo imaaday annagaa lacag ku haysana dollarkii Soomaaliya aad ka shaqaysanayseen baad noo keenta, waadna ku mahadsantiina diyaar baa idinla nahay wixii aad diyaaradaha inaad meelaha martaan oo transit Kenya ku noqotaan oo dollarka noo keentaan waxba kama qabno. Cid ilaahay intay ku gumaysan karta taana ma jirto. Ninka kale waa Mareykan, waa Australian, waa Ingiriis, waa Canadian, war dowladdiisa u doodi aduu maxaa shaqo kaaga dhigay. Soomaali baan nahay, Soomaali jahligii baa adigu batay, waxaad kala garanaysaan malaha. Si wanaagsan gudoomiye.
gudoomi marka mustaqbalka soomaaliya iyo kenya ma ku muuqataa in ay ku kala tegayaan sidaani ama wadan kalo ma la heli karaa maadaama shirkii urugwaleedkii geed wax natiijo kasoo bixi waa uhuru mungaya kenyatta iyo abdulla farmaajo hadii warheedhaha heedhaha annagaa dagaalameyna oole warheedhaha war soomaaliya naga daayo danba dantaanada ku jirta kenyan haddaan nahay si wanaagsan waana ka shaqaynaynaa sidii xaggii xaggaba loo miyirsan lahaa si wanaagsan kuwaasna ilaahay xaqooda u tusi lahaa si wanaagsan annagana ilaahay ma u tusi lahaa khaladka annaga si wanaagsan annaga oo danaha annaga taariikhda dheer long term benefitska annaga fiirsanayno faa'iida aan ugu qabna fiirsanayno faragelinta laynagu hayana ka dhiidhinayno aanan diyaar u ahayn maxaadhi waan ognahay marka u dambaysa haddaad nagu soo jeesataan annaga khasaaro maan oga imaan si wanaagsan laakiin idinka xaqiina u dagaalama xaqiina idinku waajib iga saariya annagaa nagama saarna inaan u dagaalamo kaayaga laakiin annagaa ku filan waxba kaagama baahnin annaga haddaannahay soomaalida kenya si wanaagsan marka si guud waxaan falanqeynayna xaaladda urur goboleedka shirkigeed ee ka dhaco jabuuti iyo lixda waddan ee ku kulma muranka ka dhexeeya dalka eritriya iyo jabuuti oo doorasho dhowaan ismaaciil cumar geere joogaan laba hogaamiye muddo dheer kasoo talinaya xiriirkoodna maadaama eritriya cunaqabateynka laga qaada ay saaxiib dhibla noqota soomaaliya iyo ethoobiya farmaajiya abiy axmed ma ku muuqataa marka in ayagoo adis aabo iyo muqdisho ay kaashanayaan asmara iyo jabuuti mustaqbalka heshiini karaan arrinta muranka gobolka yar ee xeebta jasiiradaasi lagu muransan yaane ay soo afjarmi karto waan aaminsanahay aada baan u aaminsanahay gobolka waxaa ka talin jiray niman tigree la dhahaa oo mujrimiin meesha ugu dambeysay hitler wixii ka dambeeyey iyo khayma ruuj ummad tar oo kale ah khayma ruuj iyo hitler wixii ka dambeeyey ummad sida tplf u dhaqata adduunka laguma arkin oo awood haysato si wanaagsan horta kuwaas unbaa ka shaqeeyey isku dirka ethoobiya isku dirka jabuuti iyo may maqashaa waa ku maqlaa si wanaagsan gudoma kula socda isku dirka jabuuti iyo eritrea kuwaasaa ka shaqeeyey haatan inay maskaxda shaqaysaan loo baahan yahay annagu haddaan nahay qabiil soomaaliyeed meel alla meeshaan ku noolnahay qaranka eritriya iyo soomaaliya taariikh baa ka dhexaysaa aada u ballaaran waan garab qabannay sifay xoriyadooda u helaan wayna garab istaageen soomaalida soomaali bay garab istaagtay iyagana way garab istaageen jabuutina waxaa ku nool soomaali walaalaha iyaga oo qabiilka soomaaliga ee qaranka jabuuti ani qaranka kenyaa nahay idinka qaranka soomaali baa tiin inay waraag u ka dhasho dhexdooda waan rabnaa ethoobiya way isbedeshay mujrimiinta t p lf kahed ilaa xag ilaahay baa looga yimid ummaddina way ka tashatay waa lasoo afjaray dhibkoodii abiina wuxuu diyaar u yahay soomaaliya inay sharafteeda soo noqoto laakiin haddee doqon looma hiilin karo hadday soomaalida doqon noqoto iyagaa nasiib xumo ku dhacday haddii kale ha ka faa'idaystaan fursaddan hadda maanta jirta ha soo celiyaan sharaftooda si degdega cid kasta inay sharaftooda la soo celisay rabtaa waxaan yaroo hadda kenyaga u dhexaysana hadday mowqaf adag istaagaan oo ay dhahaan ilaa wa ilaa sharaftaanada wax lagu gorgortami kara ma aha annagana waxa weeyaan waxaan dhaheynaa kenya ku dheerna warheedhaha waryaanu ku xadgudbin nimankan maxaa dhe dhibka nooga imaan baa ka badan dheefta aad isku dayy isku mood aad moodaysaan aad ka heraysaan waa waddan demoqraasiya oo fasaadka ku badan yahay oo tuganimada ku badan tahay laakiin wax allaala waad inaad maqashin kale wax allaala wax xun oo dhan ba nin soomaali baa ka dambeeya haddaad aragta nin kenyaanka ugu xadgudba nin soomaali baa daba socdaa hoosta kaga jira oo daba dhilif oo ey oo inta mara kan sameeya anaga canka oo been kula ta gudoomiye howlgalka gobolka tigree ka dhacay sida hadalka ka muuqdo waa taageersan tahay oo in jabhadda t p lf gabi ahaanba laga saaro cadow soomaali cadow iyada ka badan ma qabto soomaali iyada cadow isku firan marka dee waahanay ugu dheerayna aad iyo aad waxaan rabaa inaan waa wakti dambe korontadana inta way xuntahay mkagamadwatigaana siisay fursadaana siisay gobolka isbedel baa ka dhacay b axmed baa gobolka isbedel ka sameeyey t l b qolyihii tigreena gobolku ay ka baxeen waqooyi ma ku muuqataa in somaliland ay helayso fursad dhaqdhaqaaq arrimaha dibadda sanadkan gudihiisa labaatanka waxay xiriir wt la sameysay taiwan oo china ah haddana dowladda kenya ayaa si weyn usoo dhaweysay ma ku muuqataa marka mustaqbalka in somaliland ay dabaha ama cagaha ku hayso in aqoonsi ay ka hesho dowladaha gobolka
walaalow arinta horta waxaa fiicneed inaan iyada oo ballaaran aan kaga hadalno. Taiwan adduunka wax aqoonsan baa ma jirin, waddamo yaryar oo afrikaan ah oo dhaqaale yar intii la siiyey kaalay aqoonsan la dhaha oo wax kale oo weyn aan haysan sida Sao Tome wax lamid waa la arkaa. Marka Taiwan waaba ayadii waaba iska meel la taagay, marka waxay aqoonsan baana garanayn ilan United Nations kuma jirto, meel ay tartan ma jirto, waxaana loo haystaa inay tahay gobol China ka mid a. Maraykankii garab siinaya baan aan aqoonsanayn, oonan ku qabin meelaha maxayad bahalki. Kenyana haddii Soomaali hadday Soomaaliland aqoonsato mise gobol Soomaali ka mid aqoonsato, dhibaatooyinkii caqabada oga imaan kara iyagoo gobol Soomaali ay leedahay dhaqdhaqaaq gobolnimo doon sameeyeen si wanaagsan ka wuxuu ahaa gudoomiyaha ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya oo isagoo kusugan magaalada Garissa ee xarunta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, wuxuu igala qayb qaadanaya barnaamijka Diirada Caawa aan ku falanqaynayna xaaladda gobolka geeska Africa, si gaara shirkii dhowaan ee magaalada Jabuuti kusoo xirmay hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD lixdaasi dal ee shirka ka qayb gala. Dalalkaasi waxaa ka mid ah yiri Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeeya muran dhanka xuduudda Ethiopia iyo Sudan, Eritrea iyo Jabuuti oo ku muransan dhanka xuduudda. Dhammaan wadamadaasi waxa ay ka qayb galeen shirka urur goboleedka IGAD oo kusoo gabagabooday dalka Jabuuti, balse intaa hogaamiyaasha ay ku sugnaayeen oo yeesheen kulan ducaydiyana wax natiija kama soo bixin. Gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamaanka dalka Kenya mudane Faarax Macalin Dabaara oo kusugan magaalada Garissa xarunta gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa si gudub falanqaynayay xaaladda mustaqbalka gobolka iyo waxyaabaha la isku hayo. Waxaan uga mahadcelinayaa kulanka galaqa. Gudoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aan kala qayb qaatay barnaamijka Diirada Shabeelle. Baraka Allah fiikum.